dalka Soomaaliya states loo kala baxay Soomaaliland mar hore go'day ayadana maamul dhisatay ayada horumarteeda ka shaqeysata ayada amaankeeda ka shaqeysata deegaankeeda ayada xoreysatay ma nin inteena ka tirsana meeshaas togo maamula annaga ma u hagaajinay maami Soomaa u hagaajis ma adduyo u gurmataa u hagaajis soo ayagu wax ma qabsan marka ayaguna waxbay gartaan oo dantoodu waa gartaan annaguna daqamaan dantoodu garan miyaana inta Puntland ay kala dirisay maal dhawey dekedda Afrika ugu weyn laga dhisaayay dawladuna uma dhisin shisheeyna uma dhisin cid kale ma galay ayaga dhistay horumar ka socda intana qarax iyo qaxa ka socda madaawa wax la isku fiirsada annaga ayagu ma isku garashaana soo bin aadan meel mooda dago dal wada lama nihin way annagu aan u hooseyna ayagu u koreeyaan oo ayagu gabadhowduna baabuur u wadata gabdhaheennuna ay aad u maleysaa digsi dabadiis marka la fiiriyo soo doqonay ma wallaahi oo billaahi tallaahi qof aan hawiy ahayn oo Soomaali lagu gumaystaa inuu si jir adduunka marka dagaal ka dhaco dadka guuleystaa shuruucdu dejiya dadka lagu guuleystana shuruucdu la dejiya 91 ee hawiy dal kuma guuleysano sharcigi waxa dejiyay nimankii laga guuleystay nimankii guuleysana waa lagu dul dejiyay soo doqonay ma shabaab kan meeshan joogani Soomaaliland ka yimid oo godan leeyahay keenay idinka ma keenay nimanku ku soo dagan naageen waa ka furtay guriyina waa ka qaatay lacagteena waa ka qaatay waana laay asagoo isla nimo ugu soo gudana soo doqonimo ma wax kasta oo doqonimo horta wuu hoos yaalin hadda meeshaana la joogaa marka tiraasaca dagaal gal aniga dhul uga maqno kule war hadduu dhul ka maqnay walaalkaa uu ka maqan yahay nimankan shabaabka hadday inta joogaana talaalkooda joogan waa kugu soo fidaa oo kama joogsanahay dudub laad arkaysaa waxa leedahay warkaale dagaalka soo gal wuxuu ku leeyahay ii sheega aniga weli deegaankayga lama soo gaaro war si lagu gaaro kaale kan inuu gaaro rabo ku gaarsii kaalmay laguma karo abgaal meeshaan uu soo dildilo ma hor u soco gadaal u soco laguma karo dowladdii Soomaaliya sidii gaaladii Amisom ama Mareykanka tuuge war meeshaan cadu joog kaale ila soo gal ma sugbala ciidankan weelo lama yeeli karo waxaasoo dhan hooyi aabba doqonimo hawiya ah ama madaxweyne ahaado ama mid state ha ahaado ama gobernator ha ahaado ama taliye ciidan ahaado dalkii annaga madaxweyne ka taliye ciidanka annaga ka balaayadu annaga ina haysata hal habana ma qabo kana soo doqonimo ma war dagaalku hadda aad u socotiin waa dagaal xaq ah horta qof u shaki uga jira ma jira saddex arrimood oo dagaal leh han waa leh xabaal waa leh xaraarsiman waa leh labada dambe waa gar qofku inuu la xabaalo waa gar in la xaraansamo waa gar laakiin in la xanto lagu xanto waa fulay waa cararay waa ceeb soo ma ninkii meeshaan inuu ka cararay horta guriga habarisa joogo habadahan aad haysataan ninna waa ka kitibtaa ninna meesha ugu talagalow dhinac ka mara ninna fulanima darteed qoraga la qaadi waayo soo ma horta ninkii ilaahay fulay idan kama dhigo oo ilaahay xabaddu idin kama keentisiiyo oo ilaahay idama baal marsiiyo oo midda ridaanba la hela laakiin urkoola la rabaa urkoola ugaarata doqonnimadu nin doqonuhu dab idiin mashida waa idinka dambeeyaha doqonnimada istaalo isqobqobka ree hebel iyo ree hebel maanta meel iska dhiga meel iska dhiga maanta annaga waxaan rabnaa meeshaan aas dad awl kala maqnaad maanta midaynaysiin inta kalena idin ku soo biirta aan rajaynaa dadka aan wax ka sheegsheegaayo inaan necbahay maahan dhalinaan u raadinayo maahan waa caraado waxaan rabnaa cadowgan waa iska dul qaadi karnaa inaan u midowno waqtina aan lumin gacmo wada jiray wax ku gooyaane wixii nin dhiba maxaa la yidhi tol ma dhibaan war nimankan hadda xawaalo goonu dhibo ceer goonu dhibo sacad goonu dhibo salaamaan goonu dhibo abgaal goonu dhibo haddaan isku tagno maana dhibi karaa dowladdii Soomaaliyeed oo Afrika oo dhan uga awood badnaada inta isku taagnayn ridna soo ma daanyarta ma wadka ma anaga iskaana dhici karta waxay noogu dhex jirtaa wallahi waa doqonimo tahayna guulaan idiin rajaynayaa waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya nimankaa shalay ayagaa noo midaysnaa jiray annagaa qoqobnaa jiray waa qabiilaysnaynay waa qaybsanaynay soo maanta waxaas god ku ridi mayno balan ilaahay ma tah kuwaan wallaahi billaahi talaa haddaad hal mar u dhaqaaqdiin inay wuftiina keliya buubinaysee
بين آدم كان إلهي إلهي أمدي وذجرته وحسي أو أو قول سيا أن حوالا حوالا لوسع للباح إن من جيت كجر إن الدب أنتوا كأكشدو قي قيس وكسب عشان إنه والله درة أبرق قدر إيه حوالا الدبك أنتوا شذو والباح يسوب عشية أبرق قدر مرسال ربعنا للدران